culimada u diinka gobolka awdalaya maanta bayaan ka soo saaray ololaha doorashooyinka sidoo kale baaq u diray saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa bayaankaasi akhriyay Sheekh Maxamed Cabdi Xasan Sheekh Maxamed Shiine bayaanka culimada gobolka awdal ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka ee ka socda wadanka Soomaaliland culimadu markay eegtay xaaladda arrimaha doorashooyinka ee wadanku ku jiro waxay tala ku soo jeedinayaan qodobadan hoos ku qoran waxaan ku talinaynaa haddii aan nahay culimada gobolka awdal in aad loo ilaaliyo amniga wax kasta oo dhaawac u geysan karana ama khalkhal gelin karana laga digtoonaado waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo laamaha amniga ee xukuumadda ee kala duwan in ay xil weyn iska saaraan amniga gacan adagna ay ku qabtaan cid kasta oo isku dayda inay amniga khalkhal geliso waxaan u soo jeedinaynaa qaabka ololeynta xisbiyada qaranka ee saddexda ah waxaa ka muuqata qabyaalad cad taasoo dhaawac weyn u geysan karta amniga waxaan ugu baaqaynaa madaxda saddexda xisbi qaran ee waddanka Soomaaliland iyo ciddii la shaqaynaysaba inay ka fogaadaan ololeynta magaca qabiilka iyo hadallada xanafta leh ee la isku marinayo media waxaan u soo jeedinaynaa kulana talinaynaa golaha odayaasha dhaqanka sida ugaasyada suldaanada boqorada garaadada iyo cuqaasha inay u istaagaan doorkooda oday dhaqameednimo oo ah islaaxinta ummadda iyo samakatalinta ayna ka baxaan kana tanaasulaan ku milmidda ay ku milmeen siyaasadda iyo ku ololeynta magaca qabiilka waxaan u soo jeedinaynaa guddida doorashada qaranka oo aanu leenahay ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa mas-uuliyadda aad u haysaan ummadda ilaaliyana cadaaladda iyo sinaanta iyo xilka ay idiin igmatay ummaddan Soomaaliland guddida doorashada qaranka inay joojiyaan qaabka qaldan ee ay u socoto ololeyntu waxaynu u gudbaynaa qodobka akhlaaqda oo raaca amniga akhlaaqda iyo anshaxa waxaan ognahay doorka ay anshaxa iyo akhlaaqdu ku leeyihiin bulshada muslimka ah sidaa darteed waxay culimadu ku baaqayaan ilaalinta akhlaaqda wanaagsan ilaalinta cadaaladda iyo sinaanta bulshada in laga dheeraado wax kasta oo dhaawacaya akhlaaqda wanaagsan keenayana akhlaaq xumo sida isdhexgalka gabdhaha iyo wiilasha da'da yar ee u kala ololeynaya axsaabta qaranka inaanu qofku ku xadgudbin ama xisbi aanu ku xadgudbin xuquuqda uu leeyahay qof kale ama uu leeyahay xisbi kale waxaa muuqata oo dhex socota rabshada ay ka mid yihiin guryaha oo la shiido astaamaha xisbiyada oo la beegsado waxay culimadu ku baaqayaan in qof kastaba xaqiisa uu ilaashado xaqa qofka kale ku leeyahayna uu ilaaliyo culimadu markii ay eegeen sida xadka ka baxsan ee loogu tarikari falayo hantida ummadda waxay soo jeedinayaan in israafka la ilaaliyo oo aan lagu takrifalin hantida ummadda waa Shucayb Maxamed kan Shucaybiga STV-ga caalamiga ee bulsho magaalada Boorama